maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Darood ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland, kulankaasi oo ka dhacay xarunta aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mid ah guddidaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaana ugu yeernay xog wareysi sida dastuurka Soomaaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dawladda u yeedho oo ka wareysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaan isku wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgaranay. Waxyaalo badan oo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay, waxaanaanu filaynaa intaa sanadkan u dhammaan in hawlo badan oo degdega inay qabsadaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, si aanu garanaysa uu noogu waramay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey, cidubba waa aafiyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayay kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu lix ahaa ama toddoba ahaa markii hore, maantana uu 12 maantana marayo. Waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan badan biyo helini, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in kun shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin kun shilin. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha way xalaaya ay nooga su-aashka toonayeen inay ka mid arrinta si wa anagu isula fahamnay annaguna aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa maareeyaha inuu maanta noo yimi. Ayaanu la qabnaa intaasaan isla wada garanay. Haddii ninkaasi uu leeyahy waxba lagu kordhiyey, annaguba 3 sano 4 sano biyo maanu helin, maxaa nalagu kordhiyey? Annaga u baahan nalagu kordhiyey dankaasa u baahan. Marka haddii beebkii yaraa sixir bararkii intaa loo saaray waa qalad. Waan isku afurnay maareeyaha iyo wakaaladda biyaha, waanu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay wax wanaagsan ma qabateen biyo soo gelinta Hargeysa loogu dhaqsada baan leenahay. Gabagabadii waxa isaguna ka warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Darood kulankaasi uu la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: maanta halkan waxaan u nimidnay sida guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Cumar uu sheegay inaan xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba. waxaan uga warannay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan, arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan, inaannu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay-adaha caalamiga ah iyo qaranbixiyaashii nala shaqeeyaaba halka ay marayaan. xilligay ku dhow yihiin gabagabo, waa mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. guddida waan uga mahadcelinayna. waxaanu sidoo kale warannay saamaynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo korukaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay hawlihii ay waday wakaaladda biyuhu. guddida waan uga mahadcelinaynaa. waxaanu diyaar u nahay mar kasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaanu warbixin siino, xilliga noo yeedhaana u nimaadno, la xisaabtan iyo howlaha wadno inaan wax ka celinana diyaar baan u nahay. way mahadsan tahay guddidu iyo golaha wakiilada iyo shirgudoonka golaha wakiiladu. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.